السلام عليكم صحابتي دمانتم سلامي وانا قاعد افتح موتينا كسoo dhawaad channelkayga mootina lifestyle maanta waxaan idin muuqaaladeedii muhiima taxa kabaha ama xadhiga kabaha iyo noocyo kala duwan oo farsamooyin kala duwan oo aad ugu xiran karto ayaan maanta muuqaalkan ku soo qaadan doonaa let's go ugu dambeyn waxaan rajaynayaa muuqaalka kooban oo ku anfacay hadda kadibna aad taqaano noocyada kala duwan ama farsamooyin kala duwan oo aad ugu xiran karto xadhiga ama taxa kabahaaga waxaan rajaynayaa muuqaalka kooban haddii aan ku anfacay in aad like noo saarto adiga oo mahadsan way anaka dhiirigelin baynood sidoo kale ha ilaawin in aad noogu rato fikirkaaga commentiga muuqaalka way anaka dhiirigelin baynood ha ilaawin in aad asxaabtaada u share garayso muuqaalkan si intay naga dhiman ay noogu soo biirto Faldan markas idinku cilmaytaa Faldan channelkan
subscribe saar waxa aad igala socon kartaa dhammaan social media platform aan ku leeyahay gaar ahaan Instagram-koona aad ugu badanahay oo aan ku soo bandhigo casharo iyo muuqaalo fiidiyo waraan ku saabsan style fashion grooming dressing iyo waxyaabo kaleba ha ilaawin in aad channelkan subscribe noo saarto waan salaam asxaabta dhamaantiin bye bye